kowatoodhan ayay sheekadeedu khusaysaa. Horta cilmiga iyo jaahilnimada xitaa dee ilaahayba ma siibin oo ilaahayna kutubtiisa qur-aanka oo culimadeennaaba dee yaa inoo sheegtay cilmigu waa shay qaaliya. Saddex nin ayaa masaajid wada dhisay. Saddexda nin waxaa la kala yidhaahdaa daa'uud iyo muuse iyo ibraahim. Odaygan daa'uudow waa oday jaahila, masaajid baa la dhisay, masaajidkii baa la qaaraamay, saddexdooda wada dhisay. Markii masaajidkii la dhisay ayaa salaadii jimce maalintii ugu horreysay ayaa lagu tukaday. Odaygani saddex isma hore umuu maqalba, saddex isma suxufi ibraahim oo muusa baa ku jirta. Odaygii markaa imaamkii markuu salaadii xidhay ayaa saddex isma la akhriyey, suxufi ibraahim oo muusa ayuu maqlay. Ibraahim iyo muusana waa saaxiibadii. Wuxuu is yidhi imaamkii wuxuu mahad celiyey labadooda keliya, adoo ka lacag badnaana laguma soo hadal qaadin bisa. Dabadeetu odaygu iska samro maalintii dambe salaadii jimcee dambe ma saddex isma isbedelaysa, suxufi ibraahim oo muusa waa halkeedii. Odaygii dabadeetu isagoo aad iyo aad u kacsan ayuu bud soo qaatay. Salaadii jimcee saddexaad buu isa soo agdhigay imaamka agtiisiina uu ku tukaday. Suxufi ibraahim oo muusa markuu marayo ayuu madaca qarxiyey, maasuu ku yidhi wadaa uud